ciidamada tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qarxiyay deegaanka weedowey duleedka magaalada Muqdisho qaraxaas ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso isla markaana waxaa la eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maray deegaanka weedowey duleedka Muqdisho waxaana ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta loo geeyay laba askari ayaa qaraxaas ku dhintay halka uu ku dhaawacmay askari kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kaasi oo la socday gaariga qaraxa lala eegtay sida ay goob joogayaal u sheegeen KNN duleedka magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo lala beegsado ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Amisom ee ku safra wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye magaalada Muqdisho ayaa isniinta waxa ay marti geli doontaa shirka ururka iskaashiga Islaamka ee OIC shirkan waxa looga hadli doonaa badqabka fikirka iyo la dagaalanka la doonayo in lala galo xaqjirnimada waxa soo qaban qaabisay dawladda Soomaaliya waxana maal gelinaya ururka iskaashiga Islaamka Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warbixinta warkan eegaya shirkan ee looga hadlayo badqabka fikirka iyo la dagaalanka argagixisada ee maalinta bari ah ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qayb galaya 12 wakiil ee ka socda ururka iskaashiga Islaamka iyo mashaaiq waaweyn ee ka imaanaya dacalada adduunka ujeedka shirkan ayaa ah in dhalinyarada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada isla markaana aysan ka qayb qaadan falalka waxyeelayn kara ammaanka dalka madaxda ugu sarsareysay dalka qayb ka mid ah ayaa ka qayb galaya shirkan iyagoo cadeyn doona doorka dawladda Soomaaliya ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada inkastoo culimada Soomaaliyeed shirweynooda Muqdisho lagu soo gabagabeeyay ay ku ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan amniga iyo dubeyshiisiinta dalka balse doorka ugu weyn maalinta birita ah ayaa lagu sheegay inay iyaga ay leeyihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin in wada hadal ay la furaan Al-Shabaab haddii ka biyadiidana ay la geli doonaan dagaal xoogan kaasoo dalka looga saarayo qaybaha ay ka joogaan Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa waxa ka dagaalamay Al-Shabaab iyo Daacish kuwa oo dagaalamayaasha wada qayb ka mid ah dalka ka filay dagaalo iyo qaraxyo qasaare geystay waxa saxsad mudan in madaxda ugu sarsareysay dalka ay goor hore sheegeen inay qaadi doonaan gulf dagaaleed kaasi oo dalka lagu saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ayaa burburiyay qayb ka mid ah dhismaha derbiga Kenya ay ka wado xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Axmed Tuuriyare ayaa warkan ino faahfaahinaya Derbiga dawladda Kenya ay ka dhistay xuduuda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo warramayaa in qayb ka mid ah ay gacanta u qaadeen isla markaana ay burburiyeen dadka degan bulaha waxa lagu soo warramayaa in midaan ay timid kadib markii dadku ay ka biyo diideen in derbigaasi uu sii dhisnaado isla markaana ay u arkeen inuu caqabad ku yahay nolosha bulshada derbigaasi dawladda Kenya waxay uga gol lahayd inay ku xadido dhaqdhaqaaqa xuduuda ee dadka iyo alaabaha waxaana ay dawladda Kenya doonaysay in uu noqdo derbigaasi wax looga baaqsado weerarada Al-Shabaab dadka degan xuduuda ee labada dal ka soo kala jeeda ayaa waxa markii hore dhulka aysan lahayn ciidina ee xuduuda ku yaala u arkayeen inuu yahay mid iyaga ay wada degi karaan hase ahaatee derbiga markii ay dhexmarisay dawladda Kenya ayay u arkeen kala qaybsanaan waxaa sidoo kale arrinta shidaal ku shubay sida uu sheegayo wargeyska The Standard ee Kenya ka soo baxa xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Nairobi markii xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaaday horaantii sanadkan waxa ay sheegeen in aysan doonaynin inay sidaas u kala qaybsanaadaan isla markaana ay u baahan yihiin inay meesha ka saaraan xayndaabka noloshooda soo galay markii dawladda Kenya ay ku dhawaaqday qorshaha lagu dhisayo derbiga dheer ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waqtigaas waxa ay dadku uga falceliyeen siyaabo kala duwan wixii xilligaas ka dambeeyay waxaa dawladda Kenya ay sheegtay inay cadeym u hayso in derbigu uu wax badan ka saacidayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab waxaana ay sheegeen in dadka badan ee lagu laayay ciidda Kenya sidii loo badbaadin lahaa ay tahay mas-uuliyadda dawladda Kenya iyadoo sidoo kalena dawladdu ku adkaysanayso in derbigan uu wax badan arrinta ka qaban doono qorshahaas waxay dawladdu ku dhaqaaqday markii la weeraray jaamacadda Garissa bishii Abriil 2 sanadkii 2015 halkaas oo ay ku dhinteen 148 qof ardayna u badnaa waxaa dawladdu inay derbiga dhisto ay ku sheegtay inuu yahay midka kaliya ee suurta gelin kara in si adag dawladdu ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa xuduuda waxaa la dhisay derbi dhirkiisu uu 3 mitir yahay laakiin waxaa loo isticmaalay tiirar adag iyo silig afaysan waxaana dawladdu ay sheegtay midkaasi inuu yahay mid shaqaalaha ammaanka u sahlaya in gaaf wareeg ay ku sameeyaan deegaanada xuduuda
maanta mashruucii inkasta oo uu joogsaday haddana weli waxa uu dhibaato ku yahay nolosha dadka deggan deegaanada xuduudda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ayaa horay dowladda Kenya ay ugu qarash garaysay dhismaha derbiga. Warbixin baarlamaanka Kenya uu dhowaan soo saarayna waxa uu ku sheegay in lacaga badan laga musuqmaasuqay dhismihii derbiga. Waxayse dowladda Kenya derbigaas inay joojiso uu yimid kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan dhismaha derbiga. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku tilmaameen dadka deegaanku in dhibka taagan ee bulshooyinka kala qaybinaya uu yahay in noloshoodii ay adkaatay wixii ka dambeeyey markii derbigaas ay dhistay dowladda Kenya. Waxa ay sidoo kale dadka qaarkood dalbanayaan in caymis laga siiyo guryo laga burburiyey markii dowladdu ay derbiga dhisaysay. Ugu yaraan 64 guri ayay sheeganayaan dadkan in la siiyo, sida uu ku waramayo nin la yiraahdo Axmed Aadan Isaaq oo la hadlay TV-ga waa wargeyska Daily Nation. Waxa uu Axmed sheegay in dadka ku dhaqan buulaxaawo dhibaatada ay kala kulmeen derbigu uu yahay mid aan xisaabnayn, isaga oo xusay in dadka degganaa xuduudda deegaanada dhaca dowladda Kenya ay si xaqdarro ah ugu soo gudubtay islamarkaana guryahoodii ay burburisay. Waxa uu yiri guryaha la burburiyey waxa ay muujinayaan nolosha dadkii oo la burburiyey. Waxaan diyaar u nahay, buu yiri, hadda in aan u dagaalanno kiisaska ku aadan guryaheennii la burburiyey. Waxaan ka soo horjeednaa, buu yiri, magdhow la'aan kulan ayaanu doonaynaa inaannu arrintan dowladda Kenya kala yeelanno, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhulka lagu muransan yahay ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya aysan ahayn inuu dadka xuduudda degan saameeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkii geli jiray Mandheera islamarkaana adeegyada ka doonan jiray derbigu uu dhibaato weyn noloshooda ku keenay. Sidoo kale arrinta derbiga waxaa toddobaadkii hore ka hadlay baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in boqolaal kilomitir ay dowladda Kenya ku soo xadgudubtay xuduudda dhulka ee Soomaaliya. Horeyna Soomaaliya iyo Kenya waxaa uga dhexeeyey muran dhinaca badda ah. Duqa magaalada Muqdisho injineer Yariis ayaa ganacsatada qaar ee gobolka Banaadir ku eedeeyey in ay si qalada u adeegsadaan bulaacadaha. Waxa uuna sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka aan qaadan amarka dowladda hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa wuxuu maanta soo saaray amarro ku socda shacabka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha amarada uu soo saaray waxaa ka mid ah bulaacadaha magaalada Muqdisho oo ganacsatada ay ku soo fureen tubooyin ay si gaar ah u samaysteen. Ganacsatadaasi isla markaana dhibaatooyin ku haya nadaafadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in cid kasta oo lagu qabta arrintaasi ay mutaysanayso ciqaab adag. Amarka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxa warbaahinta u akhriyay afyeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose xamar lambarkiisuna yahay number 6 ee soo baxay 12-ka bisha 2018-kii isla markaana uu dhageystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee xamar ayna jiraan dad si xatooyaa u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degan biyaha, markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhowrka magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama ugu xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darada ah maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad, ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintani khuseyso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay mutaysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1,000 ama lacag shilin Soomaali oo u dhiganta qiimahaas. Sidoo kale waxaa ciddii falkaana lagu helo la horgeynayaa maxkamadaha ku shaqada la dembiyada noocan oo kale ah si loogu xukumo
ciqaabta arimahan ku haboon maadaama ay galeen faldambiyeed lid ku ah shuruucda dalgigniin ciddii muddo 30 maalmood gudahooda amarkan ku fulin weeyda waxaa la tiigsan doonaa ganaax ciqaabta ku tilmaaman qodobka labaad ee xeerkan afyeenka gobolka banaadir oo sii akhrinaya warqada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir loogu baahan yahay in ay ku xiraan guryaha hortooda leerar isla markaana cidii amarkaasi qaadan weyday ay la kulmayaan ganaax lacageed sidoo kale duqa magaalada muqdisho wuxuu soo saaray xeer labaad oo quseeya ifinta magaalada muqdisho duqa magaalada muqdisho markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto iftiiminta magaalada muqdisho maadaama ay tahay arrin wax ka qabaneysa amniga iyo bilicda magaalada waxa uu soo saaray xeerkan qodobka koobaad laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada muqdisho la faraya cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhajiso nal tinka lahayn qodobka labaad cidda amarkan quseysa amarkan cidda quseysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhajiyaan waa guryaha dabka korontada isticmaala ee ku yaala 17 degmo ee gobolka banaadir waxaana nalka lagu dhajinayaa wejiga hore ee guriga dhanka wadada saaran qodobka saddexaad fulinta amarkan amarkan fulintiisa waxa ay bilaabanaysaa 30 maalmood kadib markii amarkan la saxiixo waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka xamar cid allaaliya ciddii amarkani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin soomaali oo qiimo ahaan u dhigan hadalka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidaan oo kale uu horey amaro u soo saaray kuwaasi oo aan qaarkood dhaqangelin halka kuwo kalena ay dhaqangaleen waxaana laga dhowr sugayaa sida ay u dhaqangalaan amarka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow markana somaliland xukuumadda somaliland ayaa waxa ay awaamiir adag dul dhigtay ganacsatada shirkadaha shidaalka geeya tikada magaalada berbera iyada oo magaaladaas tikada ku taalana ay maalmihii u dambeeyey ka socotay dib u dhis tikada lagu sameynayo iyo howlo ballaarina cabdullaahi nuur cabdi ayaa ka warramaya maxamuud xasan sacad wasiirka wasaaradda ganacsiga somaliland warbaahinta la hadlaya waxa uu degniin u diray shirkadaha shidaalka geeya magaalada berbera waxa uuna sheegay in nuuc ka mid a shidaalka la geeya magaalada berbera uu dhibaato weyn ku yahay dhanka caafimaadka iyo deegaanka taasoo saameyn ku yeelan karta shacabka ku nool magaalada berbera wasiirka ganacsiga somaliland ayaa wuxuu amar dul dhigay ganacsatada geeya shidaalka magaalada berbera isagoo uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsada geeya shidaalka magaaladaasi shidaalka lagu soo shubo haamaha shidaalka berbera nasiib darro laabka shidaalku ma jirin wax lagu qiyaaso salfarka arrintaa markaan ogaanay waxaa la sameeyey dalab qalabkii salfarka lagu qiyaasi lahaa u baaray u dalbaday markaan u kuurgallay shidaalkan dalka ku isticmaalno wuxuu yahay waxaan ogaanay waxaa lagu qiyaaso moogtaa shidaalka ee loo yaqaano BBM ama parts per milliliter shidaalka dalkeena yimaada 5,000 waan aragnay oo BBM 7,000 aragnay 8,000 aragnay halka jiraankeena 500 oo parts per milliliter kale tawi macnaha waxa weeyaan caafimaadkii si foolxun iyuu marka aad salfartu ku badan tahay shidaalka aa u taabanaysaa dadka haddaba waxaa go'aan ah in marka laga reebo waxay ordariseen horey u ogolaanay ee horey wasaaraddu u saxeexday ee u ogolaatay marka laga reebo shidaal danbo oo naafto ah oo 500 oo BBM ka badan in dalka la keeni karo maa tahdiid lakiinse waxaan ka fikirinaa dadka danta dad kuwa keenaya nafaantooda dadka ka mid yihiin inay ka fikiraan xitaa caafimaadkooda salfarka hayga wuxuu keenaa xanuuno badan si haddaba looga baxo arrintaa waxaan idinku yeelnay in arrintaasi ay fisho annagoo u daraynayna dadka iyo dadka amarkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda ganacsiga somaliland ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono